بسم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمين shirkadda Bolt Trust ayaa maanta dhagax dhigtay guri cusub kaasi oo ugu magac dartay Fuyuja Tower ka oo ka bilaaban doono xaafada Backland ee magaalada Nairobi gurigan oo shirkadda bilaawayso ayaa waxa uu u dhow yahay xaafadaha kala Hasli Westland iyo Tonka dhagax dhiga xafladan waxa ka soo qayb galay siyaasiyiin oo ka mid yahay dowladarii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sanataro waxa sidoo kale munaasabadan dhagax dhiga goobjoog ka ahaa ganacsato iyo culimaadiin oo ka mid yahay Sheikh Cabdirashiid Cali Suufi gurigan oo la dhisay ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa 18 dabaq waxa uuna lahaan doonaa 2 qol 4 qol iyo 5 qol oo guri ay saarka ah dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa sheegay in gurigan uu wax badan ka tari doono xaafada Backland ee magaalada Nairobi. Goobtan aan fadhino kambaniga ayaa wuxuu ka dhisayaa tower weyn oo lagu magacaabo Fuyuja Tower. Fuyuja Tower dhulkan aad fadhidaan maanta bartay ku tihiin ayaa laga dhisi doonaa bin ilaahi tacaala. Waa dhul ilaahi xaafee ka ah. Aad u baaxad weyn guri qiimo leh ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Gurigan wuxuu leeyahay tilmaamo gaar ah ayuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Macaalim iyo boosas aad muhiim u ah qofka deegaanka degayana uu aad ugu qanci doono ayaa insha Allahu tacaala ku diyaarsan. Waxna hore ugu diyaarsanayeen waxna aan ku diyaarinayna anaga insha Allahu tacaala. Macaalimta ugu waaweyn ka agdhow gurigan positionka laga dhisayo waxaa ka mid ah iskuulaadka iskuulka dhanka naga xigo ee la yiraahdo Hill School ama Hospital Hill Primary School. Sidoo kale dhanka kale waxaa naga xigo iskuulka la yiraahdo Bayina Academy oo gobol Soomaaliyeed ay leedahay. Mujtamaca Soomaalida ee Backland deganna ay aad u dhigtaan iskuulkan public school weeye. Waana iskuul tayadiisu sarreyso sida loo helana ay maaragtay protocol iyo line dheer ay tahay. Dadka ilmo u dhigteen ayaa aad uga warbixin kara oo aad u yaqaano. Sidoo kale wuxuu leeyahay gurigu isbitaalaad u dhow baa jiro. Isbitaalkii Imbeesha ee weynaa ayaa dhanka naga hayo. Sidoo kale Avenue Hospital oo First Avenue ku yaalla ayaa noo dhow. Akhaqan Hospital ayaa noo dhow. Isbitaalaadkan waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka meeshan ku noolaan doono ee bulshada badan ah ay maaragtay aad ugu baahan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha noo dhow waxaa ka mid ah Sport Club-kii Backland Sport Club oo ah goob lagu ciyaaro lagu jimicsado dadka akhyaarta waaweyn ee minbar ka yihiin dhul weyn oo Soomaalida ahayn badan dadka Kenya ay yaqaanaan ayaa isagana dhanka naga hayo. Sidoo kale gurigu waxyaabaha uu maaragtay uga duwan yahay guryaha kale wuxuu noqon doonaa wadooyinka saaran guriga ilaa 2 wado ayaa saaran oo midna dusha ka marto midna albaabka ka marto. Wado saddexaad oo driveway ah ayaa dhanka saddexaad ka jirta guriga. Sidaas marka saddex wado ayuu yeelan doonaa oo balkoonyada iyo daaqadaha loo sii jeedin doonaa hawada uu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal waxaa saddex daqiiqo inoo jiro highway-gii garoonka lagu aadayay Jomo Kenyatta Airport oo isagana 20 daqiiqo kugu geynaya airport-ka qofkii musaafir ama kasoo degay ama dhoofayo isagana aad buu ugu dhow yahay. Sidoo kale Westland ayuu guriga saaran yahay. Wuxuu saaran yahay wadada weyn ee Bangaani toosoo aadayso oo iyadana daqiiqada kooban kugu geynaysa Isli oo goobta ganacsiga hadda isu timid halkaas soo degi doonta in ay meel ay ku soo hirtaan oo diintooda ay ugu nabadgasho oo ubadkooda ugu hagaago in Ilaahay ka dhigo waan Ilaahay ka baryayna inuu waliba dalka oo qaadir calay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in kambanigan oo sida la sheegay rag culimaan ay hoggaanka qayb ka yihiin, ganacsata Soomaaliyeed oo weyna ay qayb ka yihiin, maalgashadayaal Soomaaliyeedna ay qayb weyn ka yihiin, in maanta xafladan lagu dahfura dhismahan oo dan adduunya iyo mid diineed ba insha Allahu tacaala inuu wax badan ka qabto rajo ka qabno inaan ka qayb galaad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaasha oo halkan noo yimaadeen oo yeeritaankan u yeernay ajiibeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida dhabta ah, maxaa yeelay waqtiga wax walba uu ka qiimo badan yahay inay waqtigooda noo soo huraan oo danahoodii soo muxuu ahaa xirxiraan oo maalintii fasaxa ahayd oo la nasan lahaa halkan noo yimaadaan. Arrinkaas isaga ah waxaan ugu abaalgudna runtii ma lahan oon ahayn maan bahno
جزاكم الله خيرا ورين حنان بلينا يا كمبانيكا وول تراست كونتراكترز او هوغاميو دكتور الشيخ آدم الشيخ علي يو غربيس دمانت او حنبلينا يا او مناسبه ان اسو كان دد كان قيمها بدن ee ka kooban qaybaha bulshada waxay hareeraan dhow kalimo yiraahdo waa xogana waa tacliiqinaya wararka meeshan ka dhacay oo mas'uuliyiin u sheegto horta waxaan u bishaareynayaa munaasabada in ay yimaadeen dad aad iyo aad u qiimo badan Soomaalida dhexdeeda u qiimo badan Kenya ku dhex qiimo badan xaq islaamka u qiimo badan bal bishaara Soomaaha شعب عبد الرشيد شيخ علي السوفي يوفد الأوغامين إلى إلهي لكل مئة الكماند وحنو ملينا يا بشارة واي قبلها هالكافة دي هون ربل فاضل بجحن اينا لدر دارانتا اينا يرقى العقدة كغادان يقوليها قطان وحنو ملينا يا سياسيين تا كان عصتا دا علماء دا أغوية هنا دكال دوانا مركا وحا شرف يهرين نوعا سيدا نوع جيبتين او صح حاضرتين اني انا وفرح سنهي سادتي زوار ريال ان اندينا دي معلمه كورغي ان شركه انو ديسي ربتي وا كاسدو جيدان سيدي غوري افر كاهي قيب كميدا وا لاقاتاي وخير ما هري قبل كنول دحمد ان شاء الله تعالى سيد علي عبد محمد شبل لطيفي مقاله نيروبي عاصمه دالكا كينيا أشيدنت غارغان ايا عمرغيغي الى قيبسدي لديسنو وي اوغو سونو نوقتا الله يله ان مكانيك وعد هدي اد بتيبد وي بفيعانتاي غارغا ايا هلكن ايي دبي لديسنو فهم بوي فيري اولي غارغا ايه شلون كوشوباي اولي ما بو كوتيرتي اولين كان هدا سودا هدان انغا مكانيك نهي ادن اوغو وررني او اماراتس اويل مي استعمال شدميا اماراتس اويل اولي انا هين غارغا كا كوشوباي